maalinta joojinta gudniinka gabdhaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garoway ee caasimadda Puntland, iyadoo wasaaradda haweenka ee Puntland ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay mamnuucayso gudniinka gabdhaha. Wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkani inooga soo diray magaalada Garoway. munaasabadda lagu xusayay maalinta joojinta gudniinka gabdhaha oo maanta oo kale caalamka lagu xuso ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, waxaana ka qayb galay madaxda wasaaradda, xubno ka mid ah baarlamaanka Puntland, ururo maxalliya iyo hay-ada caalamiya. agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Muno Dalmar, oo ugu horreyn madasha ka hadashay ayaa sheegtay in wasaaradda haweenku guud ahaan joojinayso gudniinka gabdhaha. Arda Siciid Maxamuud, oo ka mid ah haweenka Stella Obajani madaxweynihii ee xaaskii madaxweynaha ee Nigeria, taas ay ku dhawaaqday gudniinka joojinta gudniinka gabdhaha. Halkan waxaan maanta ka rabnaa inaan ka dhawaajino oo ah aan fariinteena u dirno inay tahay joojinta gudniinka in ay laga soo saaro sharci joojinaya oo qaanuun ah in loo soo saari doono, oo haddana ilaa hadda uu ka wasaaradda culimada iyo wasaaradda shacab la sharci gelin doono mardhow. Laakiin maalinta caalamiga waxaan leenahay gudniin noo gudniin. Arda Siciid Maxamuud, oo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ugu yeertay inay gabdhahooda ka joojiyaan gudniinka maadaama uu caafimaad ahaan waxyeelleeyo, diin ahaanna uusan bannaanayn. Waxa weeyaan 1984 ilaa maanta inta waxaan maqlayay gudniinka ha la joojiyo iyo ha la yareeyo iyo ha la keereeyo. Dhibku wuxuu ku dhacayaa waa hooyada. Waxaa la rabaa inay fahmto waxa looga digahayo waa hooyada, oy gabadheedana ka badbaadsato iyaduna hadday iska dawayso dhibkii ilaahay marka horta gaari. waxaynu nahay ummad islaama, waxaa loo baahanyaa muslimnimadeenu siday tahay inaynu u qirno. ilaahna baa inoo huumay, ilaahayna intuu inoo huumay cad xaaraama inuusan ina ku darin. hadda waynu ogno ilaahay wuxuu yihi laqad khalaqa alinsaana fii axsana taqwiim. dadka waxaanu u samaynay oo ka yeelnay sida ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan. marka hilibkan la jarayaa oo la tuurahayaa meeluu ina ka soo galay maba garan karayo. maanta waxaanu soo gaarnay cimriga iyaguna gaarsiiyay heer la marahayo in gudniin la joojiyo. waa ilaahay xamdigiisa. waxaan rajaynayaa inaynu ku qaadan doono qalbiga ku shuban doono af iyo urs khilaafsanna waa heer naagnimo. xildhibaan Nuruddiin Cabdirashiid Cali, oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka gudniinku sababi karo ay ka mid yihiin. inkasta oo dowladdu horey sharciyo uga soo saartay joojinta gudniinka, ayaan haddana la ogeyn sida uu dhaqangeli karo maadaama qoysaska Soomaaliyeed 90% in ka badan ay gudaan gabdhahooda iyagoo aaminsan inay sharci tahay. dhaqanka gudniinku waa dhaqan aad u dhib badan. dhibaatadiisu waxay ka bilaabataa gabadha marka la gudo. marka u horeysa oo gabadha lasoo qabto oo la gudayo waa marka ugu horeysa dhibaatadu ka bilaabato. gabadhaasi waxaa ku yimaada waxay halis u tahay dhiigbax, waxay halis u tahay dhimasho, waxay halis u tahay cuduro fara badan oo khatar ku ah nolosheeda. waxaa ka mid ah cuduradaas HIV/AIDS baa ka mid ah oo ay khatar u tahay. sababtoo waa maxay? waxaa dhacda in si mushtaraka loo wada gudo gabdho badan isla markaasna hal bira loo isticmaalo ama biraha loo isticmaalaya ay yihiin kuwa aan hagaagsanayn. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garoway.